mahan dalal araga muq mahan yar iyo ciyaar mahan olagu madel delo malinti dhismaha koonka rabbi oo dhidbe tagay adan doobo ka abuure xawana ka dhigay feed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Xamdi Beauty and Fashion. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe samaysid, haddaa hore u joogi jirtayna like, comment and share inshaallah. Maanta maxaa inta noogu fadhiyaa? Gabdho badan maasha allah ee waxaa jiro ka faa'iidaystay kofeyga la yiraahdo Slim Rose Kofey. Ani ahaan dad badan yani aaminsan Xamdi caati ahaan jirtay maxaa iska ridaa markasta dada is-aalo dada ay dhaa Xamdi maxaa iska ridaa yani ma ahan qofki inuu caatinimo, qof caatinimo u dhashayaa jiro markuu weynaadana cayilo, dad waxaa jiro caatinimo u dhashay weligoodna aanana cayilin. Insha allah dadka saas u kala barta. Ani markaygii hore ee yaraa caata ahaan jiro, marna waan cayilay oo markaan dhalay kadib waan cayilay, kadibna alxamdulilah waan dhalay, haddana waan iscaatiyay alxamdulilah. Waa kanaas hadda ay arkaysiin look me mataqaana maasha allah maahan caatinimadan hadda waxa u dhashay oo adahayo caatinimada waa u dhashay saana ahaan jiray weligee saana ahay, wax walbaa cunaa saanana ahay now. Haddaa wax walba cuno calooshaed kufac aa noqdo boqolkuwa xiraaya haddaana kor u dhaafinba ma fahanteen. Laakiin alxamdulilah dadku waxa ahay iska taxadiro, health food ka cuno, hadday week fakadaan oo week labaad soo noqdo, week hadaan fakado weekan ani oo kiilo ama laba igu darsoonto macmacaan aan si xun u cuno, ama hilib bris ani adduunku jeclahay bris iyo hilib idooro ama digaag ama chicken ama kib, wallaahi bris iyo hilib haddii ii keentid iyo bris iyo hilib iyo hilib iyo dooro markii laisku kariyo weli ovenka la geliyo ee bris ah ii soo samey sidaa ku dhahay saxanka briski ay wax ma kareebahay fahanteen. Laakiin waa iska ilaaliyaa, aadaa isaga ilaaliyaa briska, waayo ma fiicno caafimaad ahaan, ma fiicno baastada iyo bris. Ani baasta makaa cunaahay, laakiin bris baasta buro yaan jeclahay waa cunaa. Laakiin yacni ma ahan inaa digsiga la hadlo oo aan wax kasta cuno. Dad badan ay weydiiya Xamdi aad caata tahay maxaa caatinimada waxa ku noqdo ma ogtihiin now, war ma kaydasiin saxan briska wallaahi digsiga lama sheekaysto. Ani maanta dhan cuno jagjagjagjag haddaa ka siiyo derbigaas halaykaana. Laakiin waxaa sameeyaa wiigaa markaa wax cuno caadi oo cuntada guriga cuno wiig labaad ma igu arkaysid. Gabdhaha ii imaaday asxaabteeda waxay dhahaan Xamdi ya saana saa ma caata isaga sii dhige yaa of course ma isaga dhigi waaye. Ani I love inaan caata ahaado, salli calaa Muxamed, inaan caata ahaado waxaan jeclahay maasha allah. Jabiiba dhexdeeda anoo dhalay maxaa la dhahaa hadda waan isoo saaraa insha allah, meeshaan aan isoo saaraya before iyo after video in sabir ah wala isku fiiriya markaan dhalay iyo markaa dhalay iyo markaa labada mar markaa dhalay before iyo after kood. Waan dhalay kadibna markuu babyga xoogo adi barn bound ii gaaray bilooyin saa noqday bal fiiriya difference aad u weyna u dhexeeya. Weliba anoonan guriga fadhinin waa ogeedeen babyga uu dhakhtar igaga jiray oo soconaya maalin kasta aasaas noqday briska iyo baastada guriga aa ku cunaya ahayd. Laakiin everday waa socon jire, dhakhtarka usii socon jire, dukaanka usii socon jire, aasaas ku noqday kabaramahe. Anoo guri fadhiisayna qalnaha, hadda ani gurigaa fadhiyaa, guriga ku shaqeeya alxamdulilah, storkeyga waan tagaa, alaabta waan diraa, guriga ilmaha ku heystaa. Saasay taha wallahi banaan inta badan ma aado, saasay taha ma cayili, exercisena ma sameeyo. Dadka waxaa exerciseka guriga dhibo xoogoo ma aragteen xoogoo exerciseka guriga ay dhibo aad ii dhibaa. Laakiin alxamdulilah waxaa sameeyey, waxaa isticmaalaa. Gabdhahan ay og yihiin customerkeyga inta badanna ay gateen oo aad loogu faa'iiday. Dad badan waxaa jira xataa maasha allah wallaahi telefoonka lama helaa ma ka dhawm codadku waa nii dhegeysiila. Laakiin snapchatkeyga dadka ku jira already way arkeen, whatsappkeyga dadka oo statuskeyga fiiriyeen way arkeen. Dad waxaa jiro gabar waxaa jirta kilo 5 kilo week isaga riday.
حد كورنا وعيني سوق ليه سليم روز كوفي وولي بقى حكو قرن حلال أمريكا صوص عرفتي ودم والبجوك تدوات كيلسا ودم والبجوك تد يعني ما كيلسا وحنك وضع أنا أجلس أضل بنكرتا لك أنا هذا أجلس أضل بديت إنفورميشن كيس وقصينا يا سأو عبي لهد وحقون لهد وحعبي لهد you know what I mean عشان كده أستحجوه ما فهمتين إيه وحكا وضع ما فهمتين أنا هذا أجلس أضل بديت واني شيقا يا كوفي جمعي هاي حلقة عبي كرتيد إيه حيابا كو عابين كرو عندوين كرو عندو حلقة عونيسيد حلقة كوفي جعبي سيد information aad u badan ay geli doontaa insha Allah hadii aad an iga gadatid kaste yani ana ba orto inta badan ba holan ayno ma ku arkin ma leena dad kaleento ma ogi dad kale ma ku arkin ana wali holan dhaxdeeda ani bisa yani akay wax hayeesinaayo laakiin alxamdulillaah kufeegan aad u fiican yahay website ka holan ku jira hada ka gadatay ana information mi weydiin kartid kufeega sidee loo cabaa midi kartid maasha ka gadatay information ka soo weydi yani sharciga ana ah ani waxaan aniga gadanay ana urgent energy kugu bixinana ku siinin sharciga badhigaayo bo ana hada ki afraad amaraya ila wafkiga bankruptcy ki afraad amaraya afurtay waxaa jiro hadii aad kufeega kan ka cabsanayst aad leedahay kan 8 euro wasiya mid badan aad leedahay ma qawaas 8 euro way Soomaali wuu yala $100 siya Kenya wuu yala $100 siya gabar abaaya geesatay laakiin ani holana ku haya wadan walba joogtid waa iga leysa link ka ku soo dira waa iga dalban kartaa wadan walba joogt America Sweden Germany Finland Denmark meel walba joogtid only waxa baanta ina visa ka raaysatid visa ka raadiya haysatid mun ku soo diri kara linkigeega waad ka gaban kartaa laakiin hadaad leedahay visa ka raaysatid ama ciira qataa problema iga imaanayo ana iga soo dalban kartaa gabar Soomaaliyeeda mun ku soo diri kara kaste waxa jira kan noocana jira oo maan walba xabad ka la isticmaalo noocan wuxuu ku yimaada asagana saanu ku yimaada asagana laba week xataa waan siinaa test way dadka oo dir raba inay tijaabiyaan ana hadda gabadha badan waxa jira test ka iga qaatay 2 weeks ka ay weeyu goor ay laba kii saddex kii la ku riday wali ma ba arkay madadda ay waxba ku ridin kofeega gabarame wali qof idaahday ma arkayney soo wacday kofeegan kilo igama dhicin kaaga darnay haddana miisaanka ma kugu soo laabanayo miisaanka sida yani waxyaabaha qaar amal miisaanka degdeg ah oo kugu soo laabanayo malaha ani bil inaad joojiyo aan haddana bilaabaa laanu lixdan iyo shan hadda ahay maalin labeed lixdan toddoba ahay horta lixdan iyo shan ahay waan joojiy bil miyaan laba kiilo igu soo laabatay waayo kiilo xalwa cune maaminaysi xalwa ciil u qabe kiilo xalwa nugta kasure kadibna ma waxa igu soo noqotay laba kiilo labada kiilo alxamdulilah wiig wax ka yaraa ku jiray saddex biri camal afar biri aan ku jiray kaaga darane special waxa u isticmaali kartaa caloosha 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 caadi maahan caloosha hadii caloosha isleedahay maxaa la dhahaa caloosha ku weyn ama caloosha ku fadhido kafeega isku ugu wallahi kafeega isku ugu hadaa isleedahay caloosha way ku fadhidaa ama caloosha ku weyn especially aku dhahaa ani miisaanka iska daa tan miisaanka iska daa special caloosha gabdhahan inta badan caloosha ka cabaadaan anigu arko sidoo kale nisaana u wada dhubta xataa calooshaydu waxay noqotay caloosha ana baby ka soo baxay madaysi bagi boqonka isku dhagay ma fahantin laakiin waa wax waqti la geliyay gisac iga mudicin laba saddex ki afraad amarooya ku dhahay anoo saan jabiibo ay waligeybo oo nan cayilneen sas ugu dadaalayo adoo kabaran 80 euro wallahi lacag ma aha waxyaabaha inta badan 80 euro laga bixiyaa waxyaabo waxba caadi ah 80 laga bixiyaa adoon jiim aadin biyo badan la cabe ani biyana ag yaalo bismillaah biyo badan cabe bis biyo badan ina cabtid waay muhiimada biyo badan la cabe jiim xataa ma u baahnin ani jiim ma sameynin labadaba biriyaas sameeyay waa ka caadi sawaay marka jiim sameynay ilmaha agtooda laba bibiya haysta ani bibiyaashii wax waay waxaan ku dhahay mid ka horto qiyar bubiyad iyo kan kale dushu ka korkoraa wuu ku dhidhiba marka waa iska daay jiimka maba sameeyabo laakiin waxaa la dhahaa suunka caloosha iska xirtaa waa isaga socdaa guriga dhexdiisa laakiin cuntadeedana waan bedelay
cabitaan badana caba wakaasa insha allah kanan ila wadaagaya maanta insha allah fidiyogan fidiyo ku xigane waxaan ilaga wadaagi doonaa sidee loo isticmaalaa sidee loo isticmaalaa maaha yaa isticmaali karo yaa isticmaali karo iyo qofka aan isticmaali karo iyo qofka isticmaali karo insha allah fadlan hadii fidiyo ku cusub tahay subscribe samee hadaad horey joogi jirtay like comment insha allah wixii raayigaaga hadii aad isticmaashayna hoos igu soo qor ikasta markayga aa kamid tahay ama meel kale aa ka kadatayba yani siduu ku leeyahay iyo waxa uu ku taray insha allah ma sheegi kari hadii aad baris iyo baasta isku daysay ee kafeegana aad isticmaashay wax makuu taraay si loo isticmaalaa jirto qof walbo egatan waa u sheegaa sikareedka jiro iyo sida loo isticmaalo iyo sida degdeg ee uu kugu caawin karo insha allah khayr badan aan rajeynaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu bye bye